kulanti wacan wanaagsan daawadayaashana qiimaha low meelalba joogtaan ku soo dhawaada akhbaraadkii ugu dambeeyey arrimaha soomaaliya iyo caalamka waxinagaan oo kale adi kusoo gudbina barteena youtube waxaan idin leenahay ramadaan wanaagsan meel walba joogtaan puntland ayaa shacabdu sheegtay inaysan aqbali doonin wax ka bedelka dastuurka haddii uu tallaabadaasi ku dhawaaqo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ay ku eedeeyeen inuu dabada ka riixayo sidii uu wax uga bedeli lahaa dastuurka ee qabyada ah ee soomaaliya waxaan kaloo eegi doonaa inta aanu barnaamijkeena ku guda jirno haddii uu alla idmo duqayn ka dhacday deegaanka daaru nimca iyo weerar culus oo ay saaka ku ekeeyeen fariisin ciidan oo ku taala halkaasi kooxda al-shabaab wararka ugu dambeeyey ayaan idin ka haynaa duqeymahaasi warar kalena waxaa ka mid a diyaarad weyn oo mar kale ku sigatay inay shil ku galaan hawada soomaaliya iyadoo weli u taagan yahay khilaafka la xiriira dhinaca hawada ee ka taagan dowladda federaalka iyo maamulka somalilan qodobadaasi kuwo kale iyo uu ugu weyn yahay sidoo kale ra-iisul wasaare soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaan barnaamijka ku bilaabi doonaa waxaana igala qayb gelaya cabdullaahi daacad oo ku sugan magaalada muqdisho cabdullahi soo dhowo marka hore ramadaan wanaagsan muxuu ahaa warka kasoo yeeray xasan cali khayre oo horey u ahaa ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo ku saabsan arrinta wax ka bedelka dastuurka oo uu meel adag ka istaagay aada umahadsantaa yuusuf adiga iyo sidoo kale daawadayaashana waan idin salaamay runtii warka kasoo baxay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre runtii waxa uu qeyb ka yahay unhadallada kulkulul ee mucaaradka kasoo baxayay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayrese daqiiqada ka hor afurkii xilliga geeska africa ayuu khudbad 6:40 ah dabcan bulshada la wadaagay khudbaddiisana waxa uu inta badan dabcan muhiimaddeeda uu kaga hadlay sida dastuurka ay dowladdu u rabto isaga oo runtii khudbad aad iyo aad dadka ay siyaabooyin kala duwan uga falceliyeen dabcan jeediyey hadalka dabcan xasan cali khayre saameyn weyn ayuu runtii leeyahay iyada oo dadku isweydiinayaan in muddo ah arrinta dastuurka aad ugama hadlin wax uu ka aamusnaa iyada oo weli baarlamaanku berri lala leeyahay way soo gabagabaynayaan iyo sooma gabagabaynayaan oo labalabeyn socoto ayuu dabcan arrintan hadlay uu ka hadlay isaga oo sheegay in dibweegis dastuurka aysan ahayn dibweegis wuxuu yidhi waa qoris dastuurka cusub la qorayo oo dabcan sharci darro ah oo aanan sharci ahayn sidoo kalena aan la isku raacsanayn bulshada soomaaliyeedna aanan aysan ahayn in waqtiga looga lumiyo xasan cali khayre khudbadiisa runtii yuusufow si weyn ayay dabcan baraha bulshada u haysataa isaga oo weliba xilligii afurka kusoo aadiyey xilli dadka oo dhan ay dabcan jaanis badan hayeen xilliga geeska africa bal waxaan rabnaa yuusuf daawadayaasha inaan la wadaagno qeyb ka mid a hadalkiisa oo runtii aad iyo aad saameyn u leh weliba uu ra-iisul wasaaruhu si adag u hadlay bismi illaahi raxmaan iraxiim waxaan halkan ka salaamayaa shacabka soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo qodobo kooban oo ku aadan geedi socodka dastuurka dalka sidaad wada ogtihiin yegleelkii jamhuuriyadda saddexaad ee soomaaliya sannadkii 2000 waxaa la dadaallo lagu baadi goobaya dastuur ay heshiis ku tahay bulshadii soomaaliyeed ee ku kala irdhowday burburkii dowladnimada iyo dagaalladii sokeeye 22 sano ayayna nagu qaadatay inaan ku heshiino dastuurka ku meelgaarka ah ee aan maanta haysanno oo agoosto 1-deedii 2012-kii ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen 825 ergo oo wakiilo ka ahaa dhammaan bulshada soomaaliyeed dastuurkan oo ay dowladnimadeennu ku dhisan tahay waxaa gundhig u ah mabaadii ay dadka soomaaliyeed uga soo heshiiyeen hayaankii dheeraa ee aan ku baadi goobaynay dowladnimadeenna sida inay soomaaliya tahay jamhuuriyad muslim ah federaali ah dimuqraadi ah xisbiyo badan oo ay caasimadeedu tahay magaalada muqdisho waxaa kale oo mabaadii dhaqan gashay noqday awood qaybsiga dalka iyo inuu baarlamaanku saldhig u yahay dowladnimadeenna mabaadidaas ay dadka soomaaliyeed ka soo heshiiyeen oo gundhig u ah heykalka dowladnimadeenna ma ahan go'aanno si fudud loogu bedeli karo damac siyaasadeed iyo rabitaanka koox gaar ah ama ma ahan go'aanno baarlamaanka labadiisa aqal ay ku filan yihiin
ee waa go'aan u baahan in ummadda Soomaaliyeed oo dhame ay heshiis ku yihiin. Dastuurku waa heshiis ummadeed oo ka dhaxeeya dhammaan dadka Soomaaliyeed, shacab iyo dowladba. Waxaana sharciyadiisa, hirgelintiisa iyo kalsoonida lagu qababa go'aaminaya hannaanka loo marayo qabyatirkiisa. Dastuurkan ku meel gaarka ahi wuxuu dhigayaa habraacyo qeexaya hannaanka loo marayo dib u eegistiisa iyo dhammaystirkiisa. In la beddelo 45 qodob iyo 97 faqradood, la soo kordhiyo 19 qodob iyo 94 faqradood oo aan ku jirin dastuurkan ku meel gaarka, la tiro 3 qodob iyo 26 faqradood oo horey ugu jirtay dastuurkan ku meel gaarka ah. Ma ahan dastuur la dhammaystirayo, ee waa dastuur cusub oo loo qorayo ummadda Soomaaliyeed iyadoo aan heshiis lagu ahayn. Waxaa xusid mudan in madaxda dalku aanay xitaa ku dhaqmin habraacii ay sida sharci darrada ah u ansixiyeen. Way qorayaan dastuur cusub iyadoo uusan xitaa koorumka baarlamaanku dhammaystirnayn, isticmaalayaanna habraacyo cusub oo aan la ansixin dastuurkana waafaqsanayn. Waxay ahayd inaan dadka iyo dalka waqtiga laga lumin oo juhdigan aan miradhalka ahayn loo weeciyo arrimaha mudnaanta u leh dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka ee u baahan heshiis siyaasadeed oo dhab ah, sida hannaanka federaalinta maaliyadda dalka, wadaagga kheyraadka dabiiciga ah, federaalinta garsoolka, jinsiyadda Soomaaliga, awood qaybsiga, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya, maqaamka caasimadda iyo in la yegleelo golaha adeegga garsoorka iyo maxkamadda dastuurka si ay dowladnimadeennu u saldhigato. Dowladnimada Soomaaliya waxaa maanta tabasho uga maqan Soomaalilan, halkii ay shacabka Soomaaliyeed sugayeen in Soomaalilan laga qanciyo tabashooyinka ay qabaan si ay qayb uga noqdaan geedi socodka dowladnimadeenna. Waxaa ayaan darro ah in ay madaxda dalku ay maanta kala dhantaalayaan Soomaalidii ku wada joogtay heshiiska siyaasadeed, way gaarayaan go'aanno waaweyn oo taabanaya heykelka dowladnimada iyo arrimaha masiiriga ah ee dalka, iyadoo dowlad goboleedka Puntland aanay qayb ka ahayn. Waa dhaqan abuuraya khilaaf kala shaki ah iyo hubanti la'aan siyaasadeed, dhaawacna ku ah hayaanka dowladnimadeenna, midnimada dadkeenna iyo dalkeenna, iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidaa daraaddeed madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh, ugu baaqaya inaanu ka leexan dariiqii aan ku wada baadi goobaynay siyaasad loo dhan yahay, ogaadaana in dadka Soomaaliyeed aanay iloobin hadalladiisii ahaa in qof keligiis ahi aanu talada dalka isku koobi karin, si aan dib loogu noqon dariiqii adkaa ee aan ka soo marnay dowladnimada aan maanta haysanno. Guddoonka labada aqal iyo baa xildhibaanadiisa dhammaantood waxaa horyaalla mas-uuliyad culus oo ay indhaha ku hayaan shacabka Soomaaliyeed oo la ildaran qaranjabka aan muddada dheer ku jirnay. Kasoo kabashada qaranjabkaas aan muddada dheer ku jirnayna waxay ku xiran tahay go'aanka aad idinku maanta ummadda Soomaaliyeed u qaadaan. Waxaan sidaa daraaddeed rajaynayaa inaad u hiilisaan dalkiina iyo dadkiina, kana fogaataan go'aan kasta oo kala dhantaali kara midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan Yuusufow, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, hadalkiisa runtii intii macnaha lahayd ee uu sheegi lahaa caawa ayuu soo gabagabeeyey, isaga oo dowladda ku dhaliilaya dastuurkan in gebi ahaanba kii hore meel la iska dhigay oo mid cusub la qorayo. Yuusufow, midaasna waa midda ay ka wada siman yihiin ama ay ka wada midaysan yihiin dhammaanba hogaamiyaasha mucaaradka
sida xasan cali khayr oo hadda hadlay, cabdiraxmaan cabdishakuur oo horey u hadlay, maxamed cabdullaahi farmaajo, shariif sheekh axmed, yani dhammaantood yuusuf waxay wada sheegayaan in dastuurku uu yahay mid runtii la bedelay, waajibna uu ka saaran yahay in dabcan ay ummadda soomaaliyeed horumarkooda wixii lagu hortaagan yahay ay dabcan iyagu ka banaanbaxaan oo ay diidaan. sidaasi la mid arrintan yuusuf marka ay dhacday waxaan dib u xasuusanaynaa hadalladii madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu horey u dhihi jiray markii farmaajo uu xukunka hayay. waxaa ka mid ahaa inuu ku doodayay markaas inuu yahay muwaadin soomaaliyeed, marka laga soo tago inuu madaxweyne hore noqday, inuu muwaadin yahay waddankana, dabcan sharciga maxaa lahaa uu siinayay inuu waddanka wixii caqanada ah uu ka difaaco. marka yuusuf runtii waxaan dhihi karnaa hadalka xasan cali khayre waa uu soo daahay mooye mucaaradka hadalladii ay hore u dhahayeen waxba ma dhaamo. waata cabdullahi aad ba umahadsan tahay. dhinaca kale waxaa jira war ka soo baxay Puntland oo ku saabsan arrinta wax ka bedelka dastuurka, waxaana war saxaafadeed ay soo saareen xalay lagu yidhi dowladda Puntland waxay si adag uga soo horjeedaa ugana digaysaa xaaladaha kasoo cusboonaaday tubta dowladiska hanaanka federaalk ee soomaaliya, gaar ahaana dadaalada ay madaxda dowladda federaalku ugu jiraan bedelidda dastuurka kumeelgaarka ah si aan soomaali heshiis ah ku ahayn meesha looga saarayo mabaadida asaasiga iyo qaab dhismeedka dowladnimada ee ku salaysan hanaanka federaalka, kaas oo ka mid ah dib u heshiisiin iyo awood qaybsi ku dhisan. waxaa wax lala yaabaa in wax ka bedelka dastuurka ee sharci darrada loo adeegsado heshiiskii madasha wadatashiga qaranka NCC iyadoo Puntland aysan qayb ka ahayn, kaasoo loola jeedo madasha wadatashiga qaranka ama maamul goboleedyada oo Puntland ay ka maqan tahay in loo isticmaalo ayay leeyihiin. dowladda Puntland waxay nasiib darro weyn u aragtaa in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka shaqeynayaan in meesha laga saaro dastuurka ku meel gaarka ah ee federaalka laguna bedelo dastuur cusub oo laga dhex arko masaalix gaar ah khatarna ku abeedheen midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, sida ku cad cutubka koowaad, qodobkiisa koowaad iyo toddobaad ee dastuurka kumeelgaarka ah. waxaa la baalmaray dhammaan hanaankii iyo habraacyadii loo marin lahaa dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah, sida ku cad qodobka 15aad, farqadiisa 132aad, 133aad iyo 134aad ee dastuurka kumeelgaarka. baarlamaanka Soomaaliya awood iyo sharciyad midna uma lahan bay dhaheen dastuur cusub, waxa dhammaystirka u baahan waa qodobo kooban oo keliya, saxna ah in dastuurka dalka oo dhan la bedelo muunana la geliyo wixii ummadda ay heshiiska ku ahayd ayaa lagu yiri war saxaafadeedka. dhinaca kale Puntland oo arrintan kasii digaysa ayaa tiri waxaan si aan heshiis lagu ahayn oo khilaafsan habraaca dib u eegista dastuurka kumeelgaarka loo tirtiray qodobo iyo farqado badan oo qaarkood asaasi ay yihiin, waxaana lasoo kordhiyo qodobo iyo farqado cusub, waxaana wax ka bedel weyn lagu sameeyey qodobo iyo farqado kale, taasi oo dastuurka ka dhigaysa mid cusub oo aan heshiis lagu ahayn, khilaafsanna hanaanka federaaleynta, dib u heshiisiinta iyo awood qaybsiga ku dhisan Soomaalida heshiiska ku ahayd burburkii kadib. dowladda Puntland waxay u aragtaa in sandhuxur dastuurka cusub ee falsafad ahaan ku dhisan yahay talo mararse khatarna ku keeni karta xasiloonida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. dowladda Puntland waxay muujinaysaa dulqaad, waxayna u dhigtay gogol wadahadal, taas oo uu diiday inuu yimaado oo uu iska indhatiray madaxweynaha Soomaaliya oo laalay gogoshii wadahadalka ee aqbaleen madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarayaashii hore iyo siyaasiinta Soomaaliyeed. dowladda Puntland waxay uga digaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu sii wado dadaalka keligiisa ee qorista dastuurka cusub, fursadna la siiyo wadahadal lagu ilaalinayo midnimada dalka iyo badbaadinta hanaanka federaalka iyo dastuurka kumeelgaarka ah ee heshiiska lagu yahay. dowladda Puntland waxay u caddeynaysaa madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ee danaya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, UN-ka, AU-da, Denmark, Sweden, Germany, Switzerland, Norway, Qatar, Turkey, Imaaraadka, haddii la meel mariyo iskudayga samaynta dastuur cusub in aysan dowladda Puntland u hoggaansami doonin, aqoonsan doonin, kuna dhaqmi doonin wax ka bedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka oo aan heshiis lagu wada ahayn. dowladda Puntland waxay u mahadcelinaysaa dadka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta oo gacan ka geysata dadaalada loogu jiro dowlad dhiska, ayaa lagu yiri war saxaafadeed kasoo baxay Puntland. cabdullah, markaan eegno qoraalka Puntland iyo sida loo kala fogaaday siyaasad ahaan arrinta dastuurka, marka la fiiriyo ma isleedahay xaaladdu way kasii dari kartaa? dabcan yuusuf, runtii waxaa muuqata runtii in maamul goboleedyada hadda ay kasii wada baxayaan arrintan. xogo kale oo aan helayn xitaa waxay sheegayaan yuusuf in dabcan maamulka koonfur galbeed ay arrintan iyaguna ka baxeen, oo dabcan xildhibaanadii ugu badnaa oo dhinaca koonfur galbeed kasoo jeeda ay iyaguna ka baxeen. marka waxay u muuqataa yuusuf in sidii wax loo qorsheynayay iyo sidii loo malaynayay inaysan wax u socon Puntland inay arrintan ka hadlayso ama ay arrintan kasoo horjeedo horay u caddayd
طبعا سويدين بضنا ما لهين مركب، لكن نوع مقابك او سعيدنا ودمع سيها اي دوتك سويدين اي نقاب كي اي ارنتان ربا انو طبعا اوجهه مركب وحدي كرنا معارضكو وحو هلي قربو وين قربها سو اي قيب كيهين حلبانا دي كيمان لها رين عبدونت لان يكوبي كيمان لها رين عاكم فرق البيت سيدو كلا حلبانا قار رو حاجرة هير شبه الله وكلا كسو جيدا او قاركود شريف شيخ حمد تاقرسن او ايو ناس سيدو كلا دودا قبا قار حتى قلم دو كسو جيدا او حس علي خير رو وطو مركا معارض كوحا اي هستان مركي اي لطاقان حرون تبارلمان كا او عدكو اي كوميل مران وحاد عكرت يوسف وهذا الكي قدوميها قبل كبرادر مدالة وشل يري إن ونعو أو برلمانك أودي لغو كلا حساب تما أو لغو كلا بحو لكن هذا رنتي عريانين وين أما عريان ما وين أي كوتا هاي أرين الدستور كإيقاب كإدولد أودو إن بنت لان أي لنعك تاغنت هاي كونفرق البدن لنعك تاغنت هاي معارض فينا أو لنعك لتاغنيا أفضل ما حسنت وحا كلا سوين لو هذا لأيا إن حبناك لأو برلمانك كم بدا أو كسو جيدا كونفرق البيت سوماليا ay ku biireen hadda Yusufow kuma maqlo waxa kala afwan waxa soo weyn loo hadal hayaa in xubno kale oo kamida baarlamaanka oo ka soo jeeda koonfur galbeed ay iyaguna ku biireen dadaalkan wax looga bedelayo wax looga soo horjeedo wax ka bedelka dastuurka oo ay hadda qaban doonaan shir weyn ay ku taageerayaan xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda in dastuurka wax laga bedelo waxay si weyn u doonayaan sida la sheegayo in lagu muujiyo dhinacooda koonfur galbeed awooddooda gaarka iyo in haddii la qaybsado madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ama ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul ku-xigeenka ay iyagu xaq u leeyihiin inay midkood helaan oo ra-iisul ku-xigeenka oo kale lagu muujiyo dastuurka inuu ka soo jeedo southwest ama koonfur galbeed waana garab kale oo muhiim waxaad ogtahay in xubno badan oo kontan ka badan ay ka soo jeedaan koonfur galbeed oo xildhibaano ah oo baarlamaanka ku jira haddii ay iyaguna ka soo horjeestaan arrintan wax ka bedelka dastuurka waa caqabad kale oo weyn oo usoo korortay dowladdan madaxweyne xasan sheekh maxamuud cabdullaah maqsanta waxaa kaloo jira oo aan rabnaa inaan kusoo gabagabeyno barnaamijkeenna al-shabaab baa weerar culusaaka ku ekeeyey fariisin ku yaala deegaanka daaru nimco oo ku yaala gobolka shabeellaha dhexe maxaa kasoo kordhay arrintaas dabcan yuusuf muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalka kooxda al-shabaab waa uu soo cusboonaanayey weerarkii dabcan ay ku qaadeen daaro nimcana wuxuu ka mid ahaa weeraradii ugu dambeeyey ee ay kooxdu geystaan warar naga soo gaaraya gobolka shabeellaha dhexe ayaana sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan kooxda al-shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidanka dowladda ay ku lahaayeen deegaanka daaro nimca oo dhowr jeer oo kala duwan ay al-shabaab weerar ka geysteen weerarkan ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid gaadmo ah sidoo kalena ay kooxdu ka fulisay saakay ama xilli hore oo maanta ah xilligaas waxaa sidoo kale ciidanku ay fursad u heleen inay iska caabiyaan maadaama bil ramadaan ay tahay oo gelinka dambe la soo jeedo fariisinta ciidanka dagaal adag oo halkaas ka dhacay kadib wararka qaar waxay sheegayaan al-shabaab daqiiqado kooban ay goobta la wareegeen laakiin ugu dambeyn ay ciidanku guluf dagaal iyo sidoo kale awood ay dib ugu qabsadeen waxaa jira yuusuf oo khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaabac dhinaca dowladdu weli faahfaahin rasmi ah kama bixin laakiin wixii dabcan warara ee soo kordha daawadayaasha barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan kula wadaagi doonaa abdullahi aad buu umaadsan tahay waxaa kaloo lasoo warinayaa inuuba jiro duqayn hadda meeshaasi ka dhacday oo diyaaradaha caalamiga faahfaahin kala duwan ayaana laga helayaa khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqayntaasi oo halkaasi lagu beegsaday fariisin ciidan oo la weeraray ayaana waxaa hal hore u deganaa ciidanka dowladda oo qeybka gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda al-shabaab duqeynta ayaa dhacday kadib weerar ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah hawada ka taageera ciidamada dowladda soomaaliya kuwaas oo saaka aroortii hore al-shabaab ay ku qaadeen weerar gaadma saraakiil ka tirsan militariga soomaaliya ayaana xaqiijiyay in duqeynta kooxdaasi la gaarsiiyey khasaare culus kadibna laga celiyey aagga deegaanka daarusalaam al-shabaab ayaana weeraradaas usoo abaabulasho qorshaysan islamarkaana ku markaasi dheelmiya xilli hore oo ay hordaan inta badan ciidanka ku sugan goobaha ay weeraraan oo ay ku sugan yihiin gudaantaabadaalintaasa kusoo gogwerina barnaamijkeeni waad ku maadsantihiin daawashadiina dadka cusubta bartena youtube waxaan ka codsanay inaad subscribe noo saarto si aad mar walba ula socoto wararka iyo muuqaalada cusub ee aan halkan soo gelino waad ku mahadsantihiin ee nabadgelyo aniguna waxaana yuusuf cabdishare barnaamijka waxaa igala qayb gelayay saaxiibkii cabdullahi daacad oo ku sugan magaalada muqdisho intaan kulmi doono kulankeena dambe waxaan qeyatagenaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu